madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo soo gaaray xarunta gobolka saaxil ee berbera ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera ayaa kaga hor yimid xadka u dhexeeya labada gobol ee maroodi jeex iyo saaxil, waxaana madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda soomaaliland oo ujeeddada socdaalkiisu ahayd sidii uu u kormeeri lahaa mashaariicda GBLG-ga ee ay ka shaqeeyaan dowladaha hoose iyo xukuumadda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ahi sida ay uga hirgaleen gobolka saaxil labadii sane ee u dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kormiirkiisa uu ka soo bilaabay isla markaasina uu soo indheindheeyey goobo caafimaad iyo waxbarasho oo laga hirgeliyey mashruucaasi oo ay dowladda hoose ee berbera ay qaarkood hirgelisay kuwa kalena ay gacanta ku hayso. Duqa magaalada berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa uga warbixiyey goobahan iyo sida ay u shaqeeyaan. inaynu baahda dowladaha hoose inay isku filnaasho gaadhaan oo kicin karaan, marka hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay leerka, hadday tahay biyaha, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay maxaan ku dhahdaa mushaharka shaqaalaha, hadday tahay dawada oo freeya, intaba waxa bixisa dowladda hoose ee degmada berbera. madaxweyne ku-xigeenku intaasi kadib wuxuu usoo dhaafay deegaanadaasi ay mashaariicdu ka socdeen xarunta gobolka saaxil ee berbera, waxaana uu ka qayb galay munaasabad lagu tartansiinayay qaar ka mid ah shirkadaha wadaniga ah ee dhinaca dhismaha oo dhisi doona waddo ka badan ilaa 2 kilomitir oo laga hirgelinayo xarunta gobolka saaxil ee berbera intaanu sanadkani dhammaanin. munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera, iyo sidoo kale wasiirro ka socday xukuumadda somaliland. agaasimiyaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee berbera sida maamulka iyo maaliyadda, qorsheynta, iyo sidoo kale waaxda arrimaha bulshada ayaa halkaasi ku soo bandhigay sida dowladda hoose ay maamuldaa dejinta ugu samaysay adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee sida caafimaadka iyo waxbarashada, waxaanay sheegeen inay wax badan ay ka qabteen labadii sane ee u dambeeyey. xogeyaha fulinta dowladda hoose ee berbera cabdikariim aadan cadde iyo sidoo kale duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa waxay sheegeen inay hirgeliyeen mashaariic aad u tiro badan oo la xidhiidha adeegyada kor loogu qaadayo bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana ay sheegeen ay wax ka qabteen ilaa 8 xanaano amaba goobo caafimaad iyo sidoo kale in ka badan ilaa 20 iskuul oo ay wax ka qabteen. waxay sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gobolka saaxil. waxay sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee berbera inay hirgeliyeen in ka badan ilaa 10 kilomitir oo wada labadii sane ee u dambeysay, waxaana ay sheegeen in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay ku baxdeen lacag kor u dhaafaysa ilaa 500,000 oo dollar labadii sane ee u dambeeyey. sanadkii aanu kala maqnayn mashaariicda loo qorshay ee berbera sababa mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoolka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc laga dhalay reer berbera aad iyo aad usoo dhaweeyeen neef xoolaha magaalada berbera maanta mudane madaxweyne ma joogo isumala gelayaan urbanizationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo dhirbeerista iyo xoolaha inay sax joogaan. waxaa kaloo mudane madaxweyne sharaf loo ah inaan beernay sanadkii dhammaaday in ka badan 3,000 geed iminkana iyadoo 2020ka aan la gaarin aan bilownay dhirbeeristii 2020ka maadaama xagaleeriyanayo oo bisha lixaad haddii la gaaro aan xilliga beeri karin berbera iminkana ilaa 700 geed aanu marayno mashruucaana sharaf weyn bay nootay inaanu adiga iyo waftigaaga idiin sheegno. waxa kaloo sharaf loo ah inaanu idiin sheegno in magaalada ka socoto shaqo joogta ah oo bilicda magaalada ah oo runtii aanu dib ugu noqono 4 xafuudood hore magaalada qadiimka ahaa banayntoodii ayna noo suurtagashay aan la banayno wadooyin 4 sano aan la xirin aan xidaayo aan banaanayn halkaan ay ka soo baxday qoraxdii bilic. waxaa la jecel lahaa waqtiga waqti ka fiican oo waqti haysan nagagu soo booqataan degmada berbera. markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa marka degmada sheekh laga reebo 160 kilomitir oo barya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfura. intaa waxay gaarsiisay adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. marka waxaan jecelahay labadan iminkeena hor jooga eenu gacanta ku hayno ee moodalkeeno ah ee noo guulaystay waxbarashada iyo caafimaadka inay yara tibaaxoota farqiga u dhexeeya qaranka waxa guul u ah oo dadka reer berbera guul u ah oo dadka degmada berbera guul u ah inaynu halkan ku arkaynay lacag dhan 1,000,000 oo dollar inay gasho caafimaadka iyo waxbarashada ayaan halkan ku arkaynay iyadoo ay jirtay markii hore aanay ka geli jirin degmada. dhaqaalaha degmooyinku waxay ku xidhan tahay mar walba cidda maamulaysa si ay u maamusho ayay ku xidhan tahay.
dhaqaalaha intaad haysato ayumaad marka hore maamulaysaa, inta kaa maqanna waad baadi doonanaysaa. Mujtamaca ka heshaya oo dadka deegaanka ku nool ka heshaya, cashuur ku doonataya, hay-ada u doonataya, ilaahay baridayaada dhaqaale u adigeed mas-uuliyadda waxaad u qaaday, lagugu dhiibay mas-uuliyadda inaad wax bedeshid. Haddaad wax bedeli kari waydid, macnaha markaa mas-uul ku aboonatihid. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhaweynaya uga soo jeediyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Gobolka ku soo dhawow, gobolka oo nabad qaba, gobolka uu roob fiican ka da-ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi ee uu ka da-ayo ku soo dhawow. Waan kugu soo dhaweynaynaa maxaan ku dhaa si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba. Madar madaxweyne, intii hadda aynu jidka soo maraynay waad arkaysay bilicdiisa iyo wanaagga iyo horumarka gobolka ka socday, oo aad soo aragtay gaar ahaan intii GBLG-ga hoos imanayay. Wasiirka Ku-xigeenka Arrimaha Gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka Howlaha Guud iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay, waxaana ku boogaadiyeen siday u maamuleen mashruucaasi ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah, dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha hoose ee dalku. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayrici, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa sheegeen in socdaalkoodani uu la xidhiidhay sidii ay u kormeeri lahaayeen mashaariicda ay dowladaha hoose ee dalku ay hirgeliyeen sanadadii u dambeysay, gaar ahaana mashaariicda GBLG-ga. Marka labaad, waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meyar iyo xoghaye iyo gola degaan dhammaantii, iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya, runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimaduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay, cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmada doontaa joogtee waxa la mas-uuliyadda. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer, oo facekiimika maraya waa facekii maaratay wejigii saddexaad buu maraya, laba weji waa soo dhammaaday oo shan sano ahaa, kali wejigii saddexaad ee u dambeeyay imigooyaan kaan ku jirnaa runtii. Intaa waana labay degmo ugu horreysay lagu bilaabo, waxa ahayn degmada Boorama iyo degmadan Berbera. Golahayga deegaankii aan ka mid ahaa, qudhayda aan ka mid ahaa, imika waxaynu maraynaa in lagu daro saddexdii mahayna saddex kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa iyo Saylac. Markaa sideedii degmo ee maamulka dejintu gaadhay, laba degmo baa weli inoo hadhan, insha allah iyo waan ku biiri doonaa. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku intaasi ku daray inay dabagal ay ku samayn doonaan habka ay dowladaha hoose ay u bixiyaan mashaariicda, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo. Dowladaha hoose waxaa loo tababaray oo ilaa imika ay weli qaarkood la qabsan leeyihiin, dee maaha inta hay-addu maamusho intrasparency laga dhawaaqano hay-addii baa maatayeen bandhigtay mashaariicdii la dhaha, maaha wax kastuu bixinayo ninka meyarku degmada Kuduha joogo inuu ummadda dhex dhiga weyaan, isagana waa u ceed la-aan. Ummaddana waxay waxu samaynaysaa wax ina sinaan u samayso. Haddaad se si kasta qofku unuu mashruuca unuu ku bixin procurement-kii tenderkii loogu talagalay aduun marinin, waa wax iska cad oo wax tuugaa weyaan. Waxa inaad ku heshiiyey intuu dowladdu dhigtay ifi akhira midna xuma noqoyso, ummaddana u khiyaamay. 12 sano dowladda hoose waxay isku socdeen, waxaa loo sheegayay in weli ninkan ku dhaqmay saacadda aan joogno waxaynu aqbali karno. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu sidoo kale waxay kormeer ay ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Berbera, sida masxaf weyn oo lagu kaydin doono dugaal reebka ay yeelan doonto magaalada Berbera iyo guud ahaanba Soomaaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.